بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأن السلام كل جيم برلمان ضدك قالق إيقو أه وأصحاب تيدا وأن شعله وأن السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن ما أنت بيش واللحية طبعا وأنا مال القميسة سان شعله. إن واحد ربا إنا نني شاقو إن جرمو دقوا داركتان شاكا دا سيدة لسكو سلامة هي عبد قيديد يقال كعيو إن محل يراها يحاف gacmaha la isku salaamaya markay gacanta caadiga la iska ma salaamayay xusulada la iska salaamaya in cudurkan xun ayaa laga wada baqay aad iyo aadna waxaan uga xumahay marwada madaxweynaha in ay Zainab geedkii ku dhacay la yiri sida warar la huba ay nagu soo gaareen ilaahayna ha caafiyo waa gabar walaashiina Soomaaliyeed oo jecelnahay in ilaahayna ma aragtay ummadiisa ha ka ilaaliyo inta ma aragtay gaal iyo muslim ba Allah ka ilaaliyo cudurkan waa cudur reer Yurub oo ma aragtay naga horeeyay annagoo Soomaaliya oo ma aragtay ila tacaaleen haday tahay China haday tahay Mareykan wala la tacaalaya dawloomahayo guriyaha in lagu jiro weeyaan marka waxaan leenahay ilaahay cudurkan adduunyada ku faafay Allah ka qabto gabadhana ilaahay caafimaad ciidan ha siiyo ispero inuu Soomaaliya soo gaarin ma hubo anigu dad baa yiri in wax anigu aan hubo personality ma ahan marka waxaan leeyahay walaalayaal in hala duceysto quraanka hala akhristo barkay waa important in la duceysto oo quraanka la akhristo in mideeda kalena waxaan ii sheegayaa in muxaafid iyo mucaarid waxa la isku tagay magaalada Dhuusamare ka bacdina meel bannaan ha la fadhiisanaya ka bacdina xasal qeyraan loo yeerayaa in waxaan jeclahay germudug intaasoo sano ayaa culays ku saarnaa in culayska Ilaahay uu ka qaado oo maanta rigel mudug ayaku danaha ay leeyihiin ay fahmaan iyo danaha dadkooda ay u qabanahayaan inay fahmaan in dekadoodana loo dhiso haday tahay midii malaayiga haday tahay tii oo bac mushtarnimada labadaba in loo sameeyo xaq iyo xaquuq ay u leedahay in waqti dheer ayaana galmudug wax laga dhisin marka iyaduna dekadaheeda la dhameystirin u maleeymahayo inuu khayraad ka soo baxayo sida ay maaragtay maqaalka igu ah oo aan dadkii aan kasoo dhagdhageeyay oo la hadlay dadan aaminsanahay ugu yiraahdeen in marka mid waa taasa espero Soomaaliya maaragtay ilaahay inuu qeyrka dhaxdhigo cadawgana Allah ka qabto barkay sababtoo ah waxa weeyaan dawladdii baad shacabkii ku dhiga adkaatay midii kaleeto wadankii waxaan la kala aqoonin ciidankii iyo al-shabaabkii ayaana la kala garanayn dhibaatada ka jirta maanta Soomaaliya in intii ku dhimatay qarxiyadana ilaahay naxariistii janna firdowsaha siiyo waad aragteen qarxiisa ka minu subax ka dhacay Soomaaliya ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ilaahay inuu badbaadiyo barkii dad badan oo masaakiin oo dhulka jiifa ayaa jira ciyaal yaryar oo la ogeyn waalidkood meeshii joogaan oo ayako inta ka yar ay kasoo tageen oo sababahan aan la ogaan karin ilmaha aan lala hadlin wali in waxyaalaha ciyaalkan qoolada dhuqaay waxa ku kalifayay family dhalinyar ay joogaan iyo midna lama yaqaan marka waxaa la rabaa hooyooyinka special wax garad kale oo Soomaaliyeed inay dhaxda u xirtaan oo ciyaalka la xanaaneeyo oo ciyaalka darqeeda laga aruuriyo ilmahooda ayay la mid tahay in waan hadii taas la sameeyana waxaan inii sheegayaa waa guul Soomaaliya u soo hoyatay qof kastoo san ku neeflaa oo aqli leh ama wax bartay ama aqoon leh ama naxariisto ay ku dambaysana inuu sameeyo oo ilmaha darqeeda ay ka aruuriyaan waa wax weyn haddii meel la geeyay ankii la waayo in adozione wax la yiraahdo lagu sameeyo ilmaha oo family kastaba hal cunug la siiyo ay kursadaan sidii ilmo ayagu ay dhaleen haddii la waayo waaridkood ayaan anigu jeclahay marka taas taasan ka leeyahay in siyaasadda iyo waxyaalo aan soo dhagdhageeyay oo la ii soo diray labadaba waxaan maqlay in la yiri madaxweynaha bisha soo socota wuxuu ka hor yimid baa la yiri ulajeedooyinkeenna iyo waxeenna niman badan oo xalana ku xareysan oo raggan bac mushtarka ah interestka ku ah Soomaaliya batroolkeeda oon welina laga tashanin waxay ku yihiin maxaan ku heshiinaynaa barjantwaalku muxuu yahay aanu midna ilaa hadda war laga haynin marka maxamed cabdullaahi farmaajo aniga ilama ahan inuu sacsiilahayo barkay probleema badan iska jira wadanka wad ogtihiin wadanka waxa jira in aanan ogeyn wax laalay wuxuu saxeexay madaxweynuhu inaan golaha shacabka la keenin inaan maaragtay in wasiiradii iyo maaragtay xil dhibaanadu wax laalay waxay qeyr iyo farmaajo ay saxeexaan aan la soconin meesha waddanka xaaladu marayso wixii qeyrku ku jira lama ogo wixii qasaara Soomaaliya uuna lama ogo in shirkadaha ula jeedadoodu maxay tahay wax kastaba waa la cadeeyaa waa lala dhiirtamaa nin shirkad diiday male nin kasta way jecel yahay qeyraadka waddankiisa ku jira in loo soo saaro oo Soomaaliya lagu baahi tiro oo horey loo waxeeyo oo looga faa'iideeyo anke waddamada maaragtay deriska in shaqo waa u soo wada baxaysa dadka laakiin priority-ga waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed in marka waxaan leeyahay shacabkii shaqo abuur wali aanan haysanin
in la ogaado oo lala socdo oo ay shacabkuna la socdaan wixii dan ugu jirta waddankooda iyo waxaanan dan u ahayn. Labadaba xaqiiqiyan waa waxay xaq u leeyihiin Soomaalidu inay ogaadaan in waxa ay dowladdu ay saxiixayso oo la sameynayo oo qeyraadka how many years marka ayaan dhaweytay saad ogtiinba muuqaal iyo maqaalba waxaan ugu noqday qeyro maalintii uu tegay Ethiopia oo la kulmay ra-iisul wasaare abiy in Ethiopia. Waxaa dhacday in habeenkii 3 o'clock in the night la keenay gurigiisa. Waxaa la yidhi saxiixyo badan baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay saxiix 100 sano oo Soomaaliya dekedaha Soomaaliya ah. Waa waxaana maskax geli karin, adduunyada kama ayna dhicin, adduunkii ugu badnaa 50 sano ahaa, Soomaaliyana 50 sanoba maba qaabili kartaba dekedo, barkii dekedaha iyadaa u baahan, iyadaa waxay u baahan tahay maritima ciidamadii baddayu ilaalin lahaa baddooda oo qashin qub noqday oo qashin qubadoo dadka industriyaga iyo warshadaha le ay kusoo daadiyaan. Waxaa loo baahan yahay xuduudyada la iska soo gudbahayo oo Al-Shabaab iyo meel kastaba ay iska soo gudgelahayaan dadkan killerka ah oon la aqoonin in maaragta lagu waxeeyo. Taas ka sakoona waxaan aada uga xumahay waddanka Qatar, anigu been inii sheegi mahayo, anigu wax gooni oon carabta iyaka uga saara ma jiraan, laakiin waxyaalaha aan ka xumahay waxay tahay Qatar. Qatar waagii dowladihii hore oo Soomaaliya iyo Aadan Cadde iyo maaragtay Cabdulaahi Ciise iyo beri waxaa jirtay ay Qatar ay gashay crisi oo dadkeedu u baaba'ayeen baahi. Soomaaliya waa kafaala qaaday, lacag bay u dirtay iyadoo inta ka shacab yar ayaan lacag u dirnay adduunye loo diraa la yiri, barkii aabahay iyo hooyaday buu ka sheekeyn jireen. Qof kastoo maanta waaridkiisa nool yahayna oo waqtigaas joogay buu ka sheekeyn karaa, waa la weydiin karaa waaridka. Marka waxaan ka sugahayay maanta dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday inay Qatar wanaagii aan u sameynay qiirkeeda in ugu soo garab istaagto, noo inay noola heshiiso Fahd Yaasiin ay noo soo dirto oo dhameeyey shacabkii Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi waa Sirdoon, UK 3 bin ayuu xabsi ku jiray. Hadduu Sirdoon Soomaaliyeed yahay, waxa anagu aan ognahay oo maqaalka ila Soomaalidu waa telegram aan lagu dirsan, wararkoodu waa dheereeyaan, aad iyo aaday u dheereeyaan. Wixii maanta Qatar ka dhaca biri xamar waa lagu ogyahay, Yurub iyo Maraykanna waa lagu ogyahay, ini sikin ini awar ayaa lagu ogaanaya in uu ahaa ciidamo la tababaray oo Qatar ay tababartay oo ahaa nin saraakiisha ka mid ah Qatar. Hase yeeshee haddooba noqday Sirdoon Soomaaliyeed, waxaa la rabay wixii qabiil noona u kala bixin. Waad aragteen wixii galmudug uu ku sameeyey 69 nin oo matala qabiilooyinka Habargidir ayuu soo diray, dharkii ka bixiyey waa Al-Shabaab, waa looga cajaladahayga way ku jiraan. Marka waxaan leeyahay anugu mataqaanaa barkole motiva loo sameynahayaa waxaan oo ma aragtay Al-Shabaab shacabkii Soomaaliyeed loogu bedelahaya. Sababtu maxay tahay loogu bedelahayo shacabka Soomaaliyeed? Soomaaliya maanta way ka taallaa, waqtiga maanta uga xuntahayna ma jirto Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay adduun weynaho garab qabta oo ka soo saara maanta dhibaatada iyadii shacabkeeduba ay ku jiraan iyo baahido iyo shaqala'aanta waddanka ka dilaacday. Qeyraadka waxa weeyaan waa la dhiiltama dhiilka in la ogaado. Anagu wax 20 years ka badan u malaynmayno inaan xamali karno ama aan qaadi karno, barkii waddanku wuxuu u baahan yahay dhismo, waddanku wuxuu u baahan yahay horumar, waddanku wuxuu u baahan yahay dhaqaale, shicibku waa u baahan yihiin. Waxaan dad baa iskale, shicib baa iskale, marka waxaa loo baahan yahay kambaniyada interestka ku ah diyaarada inay noo keenaan, inay motiskaafooyin xuduudyada lagu ilaaliyo, maraakiib baan u baahannaa. Xisaab Xilmal wax la yidhaaha ayaa jira, ma haysanaa dadkii intaasoo dhan naga daafici lahaa oo ma aragtay Soomaaliya wax u qaban lahaa. Ma ahan guri anigu aan dhisto oo villa ama guri aan anigu dhisto oo maaragtay qasila ama waxba ma taraayaan ka maraakiib macdalaahuura. Maanta adoo taajira ayaa beritii rabbi markay kuu timaado lagu duugayaa, adduunyada iyo lacagta aad lahaydna dad kale oo shalay aadan u ogoleyn oo faamiliga ka mid a ayaa ku kifaaxaya oo ku tumanahaya. Marka waxa weeyaan waxaan waxa la sameeyaa nolol maalmeedkaada inaad haysatoona waxba kaa maqneyn, ilaahayna caafimaad noogu daro iyo cimri dheer, aan qof kastana ma aragta uu leeyahay hoogiisii uu seexanayo. Marka xoogaa waxaa loo baahan yahay system oo lagu nadiifiyo waddanka ayaa jira, bilicda waddanka in lasoo celiyo ayaa jirta. Soomaaliya waxay noqotay wadabuulo, Soomaaliya waxay noqotay dhulkay gashay Soomaaliya, waxaanan noloshayda weligay ka sugaynin ayay noqotay. Marka I'm so sorry honestly, barkii aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waddanka loo kaco, waddanka hala dhiso, waddanka dhaqaalaha hala geliyo, waddanka yaa lacagta laga saarin, waddanka lacag aad ka saartay oo waddan shisheeye geysa waxba ma tarahayo. Waa sida anigu maalin kasta aan idhaaho UK, lacagaha UK waxaan idhi UK ayaa u baahan in UK la geliyo, in UK maaragtay investment wax kasta loogu sameeyo, in maaragtay shaqaalaha UK la badiyo, in maaragtay ajnabiga degan waddanka ay ka shaqaystaan. The same system weeyaan waxaan maantana Soomaaliya leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay rag waxgarada dhiman cilmila loo baahan yahay, ma loo baahno odayaal dhaqameed inay soo galaan arrimahan oo kale. Waxaa loo baahan yahay niman xisaabta aada ula socda oo xisaabtami yaqaana oo waddanka wuxuu u baahan yahay yaqaana.
anu taasaan leeyahay marka isbero in galmudugna wax fiican ka soo baxaan in madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay madaxweyne in waddankan waa waddankaadi waana ogtahay soomaaliya federaalismaha ulajeedadeedu waa qabiilooyin hala kala dego wixii soo dhacay iyo dhibaatadii iyo dhiiggii tirada badnaa oo waddanka ka soo daatay waxaa loo baahan yahay in la kala dejiyo madaxweyne marka madaxweyne waxaa loo baahan yahay in qabiil jaal la duugay in dib loogu soo noqdo maantay annagu waxaan filanaynay sannadaha dambe soo socda inaan federaalismaha ka qaadno aan dhahno soomaaliya iyo soomaaliya iskale wax federaala ma jiraan soomaali waa iswada dhaleen waa dad iswada guursaday waa ehel iyo qaraabo marka waxaan leeyahay in maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay mataqaanaa in madaxweyne in maaragtay waxaas dib looga fekero in la fiiriyo waddanka qabiilka laga dhaafo cusurnimada waddanka laga dhaafo anaa xukumaya anaa yeela adduunye ku socoto in south america waad aragtay way ku baaba-een waddamadii gumaysiga jarmal waa ku dhintay italyaan waa ku dhinteen kelgii taliya waa laga feecanyahay waxaa fiican inaad rag fiican oo la taliyaale aad yeelato anigu kun jeero horean kuu sheegay waxa kaa xun personalitygaada ma aha waxa kaa xun dadka kuwaaniya dadka la taliyaasha kuu ah ayaa kaa xun kun jeero horean ku iri waa inaynan ahayn qabiilkaada la taliyaashaada waa inay ka mid yihiin qabiilooyinka hawiye iyo daarahoodka kaleeto iyo rexanweynta iyo waa maxaa loo baahan yahay fikrada idea oo la isku geeyo ayaa loo baahan yahay marka waa very important in maaragtay la sameeyo taas oo maaragtay brainka la kaashado oo maaragtay laakiin wuxuu haddii qabiil arkaan waxaa kasoo baxaya kasoo dilaacaya qabiilaha kasoo dilaacaya waa waxa maanta hadda waddanka isto ciidamadii o dhan aad uga dhigtay qabiilka aad ka dhalatay waa aad baanan uga xumahay berkey kaama aanan filanaynin inuu wey waqtigu asaaba iska socdaba isbeero ninka dambe u yimaadana inuuna waxa qabiil ka dhilin laakiin uu ku dadaalo waddanku soo horo ugu socon lahaa in waddanka shaqaabuur u baahan yahay in waddanka shaqaabuur la siiyo al-shabaabna waxaan leeyahay dad islaan ha tihiin dad muslimiin ha tihiin waxaan inka codsanaynaa waa laysi dhiibaa isi soo dhiiba dadkiina soo dhexgala qarxiskan iyo dilkan aad dadka shicibka soomaaliyeedoon waxba inii geysan aad dhammaynaysaanna oo society-ga maaragtay aad qarxinaysaan sidii wixii saaka ninkii isku soo xiray waxyaalahaas waa waxyaalo mucjisaa un diintu ogoleen walaa midda islaamka walaa midda gaalada marka waxaa leeyahay walaalyaalo nin yeelahayo male maaragtay walaa christian walaa muslim ma la yeelahayo qof bilaadan oo intuu isxirxiro isqarxinahayo shacab isku dilahayo olinaaraa tahay birina tii ilaaha kuu taalla marka anigu waxaan ku leeyahay in waddankan shacabka soomaaliyeed inay u kacaan waa waddanka soomaaliya ma aqaana anigu waxba si kaca soomaaliya mana u malaynaayo gacan aadama kale inayna ku jiri ma ku jirto aniga adon believed inay dad bilaadana gacantooda ku jirta barkee male motivation male sabab oo motiva ay ugu jiri karta gacan kale shisheeye ma jirto barkee shisheeye meesha wuxuu soo geliyaaba iska yar waddankii waa kala daadsan yahay waddankii waxba looma qaban dhaqaalaha shisheeyuhu bixiyaana meel uu ka baxa lama yaqaano that's the problem in la ogaado dhaqaalaha shisheeyuhu bixiyaan meesha uu ka baxo si dadka maaragtay loo caabudo loo yiraaho maaragtay loo xasuusto oo la yiraaho uk maanta intaanayna siisay yurobiyanku intaasuuna siiyey waxaasaan ku qabannay yurobiyanku waxaasuuna siiyey aan ku qabannay maraykan waxaasuuna siiyey aan ku qabanno annagu kama aragno soomaaliya kama aragno mana naqaano lacaguhu meeshay aadaan maalinba maalinta ku xigteen waddanku waa sii baahan yahay dadku waa sii dhimanahayaan dadkii waa la sii dilahayaan dadkii waa la qarxinhayaa waana wax laga fiican yahay waraal shabaab oo adduunyadan waa dhammaatay wax la qarxiyay wax la dilo war waa laga fiican yahay dad islaanaatiin i know inaad islaan tihiin oo diinta muslimka aadaysataan iska dhaafa waxyaalahan argagixisada isdhiiba waxaa tiraaha motiva male motiva aad dad ku dishaan hadalkaygan keliya maanta jilicsanaa iska fiirinina horaan usoo xanaaqay xanaaq waxba laguma keeni karo waa ka xumahay markaan xanaaqahay imotivationaa noqonahayaa aniga dhan si kalaa noqonahaya marka walaalyaalo waxaan leeyahay alle iyo rasuul intaa ka baqdaan qarxiskan iyo waxaana wadaan iyo dadkan aad dilaysaan ilaahan in ku dhaarshay rasuulka in ku dhaarshay maxamed ahaaye iska dhaafa iska dhaafa dadkiina soo dhexgala soomaalidiina soo dhexgala war waddankiina ka shaqaysta war haddii aqoon aad leediin oo mutacalimiin aad tihiin siyaasadda dhexgala war cafiya masaabax shacabka soomaaliyeed weydiista war waxaan in leeyahay soomaali waa soo dhimatay inta aad disheen iyo inta maanta nool toban jibaar inta aad disheenaa badan ilma wada innocentiya waayeel bal innocentiya qof aan weligaa wax kaa bayn qof aan weligiis wax xadin qof aan weligiis wax cunin qof aanan weligiis kaa hor imaanin weeyaan dadka aad dilaysaan mana aqaano sababaha aad wax ku dilaysaan walaalyaalo waa ina baryahayaay alla iyo rasuul intaad ka baqdaan qarxiska naga dhaaf oo walaalyaalo dadka soo xirxirhaya naga qabta oo walaalyaalo dadka kasoo horjeeda soomaaliya inay kacday lugaheeda ku istaagtaan ilaahay uga baryaynaa ilaahay garabkiisaan u baahannay rabbigay garabkiisa ha na siiyo anigu taasaan ina leeyahay wax kale maanta aan in ku waanin karaa ma ay jirto
da'an in ku waaniya milihii maanta anigu rag iga weyn iyo wax iga yar iyo wax da'daydaaba waa ku wada jirtaan. Maturity wax la yiraahaa ayaa loo baahan yahay. Maskaxda bil'aadanka waa maskiin, waxyaalaha qaarkoodoo la sameynayo waxa fiican in laga fiirsado, war xaqanaaska dadka oo la cunayo waxa loo baahan yahay in laga fiirsado, war ilaahay cazawajalla maanta bal arka cudurka ku jira adduunyada internationalka arka oo professoro leh oo dhakhaatiir leh oo dad scientifica wada leh oo maanta aan daawo loo haynin arka. waxaa lagu jiraa waa bil shacbaan, bil shacbaanaa lagu jiraa, kun baa dhimanaya, kun baa dhalanahayo. ilaahay intaa ka baqdaan oo ilaahay usoo dhaweytaan. ummadda la dilahaya ha la joojiyo, ummadda la dilahaya rabbigay ma ogolo, ummadda la dilahaya ha la joojiyo. anigu taasaan leeyahay, haddii aa ka xumaataanna waa inka raalli gelinayaa. laakiin waxaan leeyahay walaal, dad innocentia oon waxba kaa samaynin marka ay dhintaan, how you feel? maxaad fiil garaynaysaa qof bil'aadan ahoo dhintay dhiiggiisii? maxaa ku fiil garayn kartaa? is no good walaal macaan, no good walaal macaan. taasaa la rabaa. waxyaalaha aan ka xanaaqayo waa waxyaalahaas, waxyaalaha maanta dowladdii iyo al-shabaabkii maanta lama kala yaqaano. marka walaalyaal, waxaan leeyahay alla iyo rasuulka baqa, war shacbaanaa lagu jiraa, war waa la dhimanahayaa, war aakhiraa loo socdaa, war aakhiradiina fiiriya, war adduunyada waa la ogyahay xilliga aad ku leedahay ilaa inta aad ku sii noolaan karto. qofku markuu dhinto oo godkiisa galo waa la ogyahay gurgi rasmiga ahaa oo qofna kaa saari karin, rabbigay kuugu talagalay in aad galaysid. yowmalqiyaama xisaabaa kuu taalla. runtii aan isxanuujiyey, maalin kasta waa qaylina. war waddankayga waa jeclahay, war soomaali waa jeclahay, war wallaahi billaahi inayna qabiilayga ahaynaana qabiil ku soo korin anigu. laakiin reality-ga haddii lagu taabsado qabyaalistaad noqonaysaa. mana arko sababta aan u waxaynayo. waa laga fiican yahay walaalyaal, waxaan leeyahay ilaahay iyo rasuulkiis intaa ka baqdaan. waxa aad samaynaysaan u fikiri ee fiiriya. ani taasaa in leeyahay. war waa la dhimanhayaa, war waa tambil shacbaanaa lagu jiraa, war waad ogtiin inta dhalanaysa, war waa ogtiin inta dhimanaysa, war aakhiro miisaanku inii saarinya. ilaahay hortiisa markaad tagto, intaasoo qofa aad dishayna, intaas oo nafa oo rabbigay ku sababay gacantaada ayaa waxay noqonaysaa rabbigay inaad wejigiisa hortiisa aad kala xisaabtanto. maanta maalinaan ahayn baa jirta. jaa bil'aadanku moogtahay sidiisaba waa laciif maskiina. kelmad dariiqaas aad maraysid oo qof aa wax ka sheegaysid ama qof ku soo agmara ayaa jaa waxay tahay qaan weyn oonan cafis lahayn. war alle iyo rasuul intaa ka baqdaan. waxaan leeyahay anigu wax kale lama hadlaayo maanta, al-shabaab baan la hadlayaa. walaalayaalo iska dhaafa, soomaalidu waa muslimiin. war macaa dadkan shacabka kale aad dilaysaan waa dad aan innocenti oon waxba inka hadlaynin. dowlad maaha waxaa la dagaalaysaan, shacab oon waxba kaa samayn baad baabi'inaysaan. sembri waxaad tahay luuser, luuser waxaad ku tahay oo aad ku luusgaraynaysaa. dad islaanahaa dishay, dad gaalaha islaameed baa dishay. ilaahay wuxuu ku yidhi lakum diinakum waliya diini. maxaad aad luuser ku noqonaysaa? meeshay aad rabtay ma aada gaarin. xanuun shacabka oo islaameed shacabkao dareemahaya xanuun keliya ayaad arkaysaa. ma shacabka xanuunkiisa bil'aadanka oo dadka dhintay ka naxaaya ayaad ku raaxaysanaysaa? war waa laga fiican yahay. anigu waxaan leeyahay walaalayaal, waddankiina sida aad ku hormarin lahaydeen waa inaad ka fikirtaan. waddankiina sida aad dhaqaalihiisa u kicin lahaydeen waa inaad ka fikirtaan. waddankiina inuu la dartamo wadamada sare inaad ka fikirtaan waay. maanta ilaahay intaasoo sane dhaqaale waa in siiya ilaa maalintu in ku abuuray soomaaliya. waa la diidahayay, dadku waa inyurantaa la dhahayay. maantana waxa weeyaan waxba isma dhaamaan. barke haddii maaragtay dad oo batroliifara wixii lagula tartamahayo, ninka batroolka kuu soo saarayo maxay tahay markuu batroolkaada soo saaro? waa inuu faa'iido kugu haystaa. faa'iidadu kugu haysta maxay tahay? soo saaritaankiisa haye. niman agentiyo tuugaaha buuxa ayaa jira. war anigu waxaan leeyahay soomaaliya, war waxbana ha soo saarinina batrool iyo waxbana, dheemankiinaan iyo dhagaxdiinaan intaa soo gurataan inkay gad. meeshii batrool laga soo saarina baahiyaa ka dilaacday. geeduhu waa dhimanahaya, qudaartu waa dhimanaysaa, ansalaato danba kama soo baxaysa soomaaliya meelaha batroolka laga qudahayo. maantana galmudug ninka aqli leh meelaha ciidda gaduudan oo wax ku beerto, nyaanyo ku beerto, wax xalaalaha ayuu cunahaya. dagaal wax ma taray? dagaal hadduu wax tarayo soomaaliya waa 30 sano waxa shacabka soomaaliyeed baaba'aya. waxaa loo baahan yahay siyaasiin oo matuur ah, matuur oo wax garanaysa ayaa loo baahan yahay. looma baahno everybody siyaasi, waxbaan aqaanaa iyo maskax baan hayaa iyo kanaan hayaa is nothing. adiga maxaad tari kartaa waay dadka? aqligaadu muxuu waa run? aqligu lama heli karo. aqligu waa lacag, lacagna ma jooge, waa expensive. qofka ID-ga ku siinahaya waa qof huba wuxuu sheegahayo. marka waxaa loo baahan yahay in la isku kaashado ayaa loo baahan yahay. aqliga iyo maskaxda ilaahay ini siiya waxgaradkiina.
ma loo baahno anigu maxaan helayaa, anigu meeqaan qaadanayaa, meeqa hotel baan dhisan karaa, meeqa villaan dhisan karaa, isi nothing walaal macaan. Haddaanba bariis iyo baasta aan cuna haysto, maxaan hotel ka dhisanhayaa? Gurigayga iyo hoygayga igu filan bariis iyo baasta aan cunaan haystaa, meel yaroon ka shaqaystaan haystaa. That's it, life-ku saasuu u macaan yahay. Maxay tahay waxaan la isku baabi'inayo? Kheyraadkan dhibaatooyinka keena maxay tahay? War dhulkooda baa iskaga jiraan, iskaga dhaafa, waxnaha ka faa'iid barkee ma ka faa'iideysan taqaanaan, mana u faa'iideyn taqaanaan dadka. Qofka fiiri, xoolahaada waa laga faa'iideystaa, waana loo faa'iideeyaa dadka kale. Kheyraad Soomaaliya waxaa ku jira lagu leeyahay boqolka sano dambe soo socda iyo wixii ka dambeeyaba adweynahoo dhan deeqaa lagu leeyahay. Hase ha deeqee, yaa waayo qofka anigu aan la dhiiltamahay? Muxuu yahay ninka aan la dhiiltamahay? Systemka warqadda aan ka saxiixanahay oo kombyuutarka gelayso every year maarata lacusboon siin karo, waa wax dhibaatada hadda uu ku hadlahayo ninka dhan oo bangiga dhexa fadhiyo dayle la leeyahay. Wuxuu ku leeyahay maxamed siyaad barre iyo wixii ay kala saxiixeen fara kuma jira. War waa ku jiraan waddamadii alaabta uu ka soo qaatay, ama waddamadii tababarka ciidanka, ama waddamadii la siiyey armiyadii iyo diyaaradii helikobtarada iyo wixii haystay maxamed siyaad barre. Haddii adigu Soomaaliya aadan dhaqaalayn, sabrlokooyinkii baa lahayaa dadkii dhulalka lahaa, dadkii katay dhulkooda oo mar labaad soo rogaal celiyaa naqaanaa anaka oo yidhi dhulkaygii aan leeyahay oo dhulkaygii layga bilaqaysta shalayna asaa ka gatay. Anigu waan ogahay dad aan aqaanaa jira, nin maskiinoo cayro dhul laga gato oo maanta dhulkii lagu kala fureeyaa naqaanaa. Marka waxaan leeyahay dowlad waxaa loo baahan yahay cadaalad ah. Soomaaliya haddayna cadaaladu ka dhanban ay cadaalad ka dhicin waddanka, oo maxkamad sare iyo maxkamad dhexe aan la samaynin wax soconaya male, iyo maxkamadda ciidamada haddaan la samaynin wax soconaya male. Marka walaalayaal, anigu saasaa leeyahay, waan idin salaamayaa. Thank you very much. Espero inaad inta yaroo maanta aan ini jilcay aad wax iga faa'iideysateen, barkee waa yaabanahay aniga nafteyda moogtahay, waa yaabanahay, waa mahadsantihiin boqolkiiba boqol. Shicibkayga waa inu wada salaamay kulligiinba. Waxa maqaal igu soo ah intaanan ka bixin, waxaa la yidhi sayna macalin cudurkii ha ku dhacay waa ii solaat, anigu waa ka xumahay, laakiin waxaa leeyahay Ilaahay ha caafiya. Hadday runtahay waxay sheegayaan, hadday been tahayna waxaa leeyahay dadka bil-aadanka walaalayaalo, saadan u jecleen inuu wax kugu dhacaan dad bil-aadano cudur, Ilaahay waxaad qof bil-aadano uga barido aday kugu dhacayaan. Dadka cudurada ha uga baryinina, hadday runtahayna ha loo duceeyo, Allah ha caafiyo. Anigu maqaal baan ku maqlay, waxaan huba ma aha. Marka taasaa ii leeyahay walaalayaal. Thank you very much.